maamulka magaalada Gurcel ee gobolka Galgaduud ayaa faafayn ka bixiyay dhacdadii lagu rasaasiyay mid ka mid ah gabaarida ka shaqeeya magaaladaasi Gurcel ee gobolka Galgaduud. Faarax Cabdi Macalin ayaa ugu horreyntii ka tacsiiyay dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii halkaasi, halka kuwa kale ee ku dhaawacmay uu caafimaad u rajeeyay, waxaana baaq u diray dhammaan waxgaradka iyo odayaasha degmada, taasi oo ah in laga hortago waxyaabaha dhidiga ku ah ammaanka magaalada. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in xaalka degmada xilligani uu yahay mid degan oo wax dhibaato aysanba ka jirin. Shaqaaqadaas ama arrintii ka dhacday degmada Gurcel waxay ku saabsaneed dhacdo quseysay dad shacab ah oo ciidamada booliiska ama ciidanka amniga oo ku jira waajibaadkooda shaqo iyo dad shacab oo isku dhacay. Meeshaas waxaa ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan rabnaa inaan u tacsiino dhammaan intii ku dhimatay dhacdadii 9-kii bisha ka dhacday degmada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay runtii dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku geeriyooday. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan Ilaahay u weydiino caafimaad intii ku dhaawacantay. Dhacdada kadib, maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Gurcel oo iskaashanaya iyo laamaha amniguba waxaan ku guuleysanay inaan xakamayno wax dhib oo ka dambeeyana aysan dhicin. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii nagala shaqeeyey in hawshaasi ay si nabada ku dhammaato, wax damban aysan dib u dhicin. Hadda ilaa shalay ilaa ahmiin hore magaalada wax dhacdaa iyo wax dhibaataa kama jirin. Xaaladda amni ee magaaladana waxaa sugaya ciidamada ammaanka. Wax dhibaataa iyo wax shaqaaqa oo ka dambeeyay 9-kii bishana ma jirin. Waxaa runtii nasiib darro ah in magaalada dad ay ka faafinayaan ama ay leeyihiin colaada ka jirta, dhibaata ka jirta ciidamada jooga. Waxaan rabaa inaan xaqiijino bulshada reer Gurcelna ay marqaati ka tahay. Zikriye Cismaan Cabdi Zeki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.